بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان باخيارتا هودا نغالا سعوتا يكسو دوادا داوادا يال وربحين اينو اذن كلا وداغا انو هدو الله ادمو وحيابيه ادن بيجي دورا شادا كسعون اي ساحرة دا فسوني اي مغالا دا مغدشو لغونا دوران هايو مدحوينها سوماليا يالان اي سوا فرطاسان اي سوا سعوتا هدو الله ادمو داوادا يال مركو روحان اني كارا لقلين هاي ناخالد كجري واركاني كان كوحيجي اي كهرييز اي دقيقة دا كوبان ama waqti kooban kor oo aynu sheegney in Shariif Sheekh Ahmed uu ragaas oo gudbay kamid yahay taasi waxay ahayd khald aan ku tala gelin maadaama oo aan xoga boobsiinayney iska xamaasadna ay jirto xilliga doorashada sidan oo kale khald ayay ahayd daawadayaal waan idin ka raali gelinayna dhinaca kale daawadayaal waxaan doonayaa inaan idin la wadaago xoga muhiim oo hadda soo baxaya iyada oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Khayre oo labadooduba ka soo jeeda beelaha ay xil dhibaanada fariimo u direen lana hadleen iyaga oo ka codsanaya in ay codkooda siiyaan waxaa kaloo jira xogo sir ah oo soo baxaya in xil dhibaanada Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan hadii Farmaajo uu haro ay ayaguna ku beeri doonaan dhinaca Xasan Cali Khayre aan daawadayaal dad ayaa ka carooday warkii hore oo aan dhahay Farmaajo uu haray hadii daawadayaal arintaasi wax yar aan ka hadlo waxaan bixinaya waa saadaal wax hadda soo gabagabeeyay gabowey ma ahayn aqligana waxa uu ilaahay noo siiyay in aynu wax ku qiimeyno meesha uu wax marayo iyo sida uu wax u socdo Farmaajo waa madaxweynaha Soomaaliya xil dhibaanada asaga u codeynayaana ma aha kuwa gadaal ka soo biiraya ee waa tirada markii hore u codeysay marka qiyaasta aan anigu haysto iyo qiimeynta aan sameeyay ilaa iyo haddana aan taagnahay Farmaajo waa in uu haray oo wuu u soo gudbay wareegga labaad laakiin waxaan aaminsanahay oo aan qabaa in uusan heli doonin codad dambe oo weliba intii sii hore uu helay markii hore ee 19-ka hadina qaar ay ka laaban doonaan sidaas in ay noqoto ayay u badan tahay haddana codadka waan tirinaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan ayaan hadii la yiraahdo aan idin kula wadaagi doonaa xumaan Farmaajo u qabna ma jirto ama musharax musharaxiinta ka mid a laakiin waxaan idin la wadaagay waxa uu ahaa daawadayaal qiimeynta aniga aan sameeyey dadka aana saas ayay ku qiimeynayaan la socda doorashada Soomaaliya iyo doorashooyinkii horey uga dhici jiray Soomaaliya Farmaajo waxaa la filayay ugu yaraan 100 iyo dheeraad inay u codeyso sida lagu arki jiray madaxweynayaashii hore codad intani aad uga badan ayay heli jireen wareegga koowaad laakiin wareegga labaad marka lasoo gaaro ayay ku hadhi jireen isku dardarista mucaaradka oo isku soo batay iskuna dardarsaday waxooda marka ma jiro walaalayaal xumaan aan u qabno Farmaajo ama aan u qabo sida xaqiiqada ah dadkaas musharaxiinta kale ayuu noolaa mid yahay qiimeynta aan sameynay anigu waxaan qabaa ilaa iyo hadda Farmaajo in uusan madaxweynaha Soomaaliya noqon doonin marka aan qiimeeyay sida uu wax u socdo dadka arrimahan oo kale aqoonta u lehna wax aynu ka weydiinay meeshu waa mucaarad iyo muxaafid haddii muxaafidku ugu horrey haddii aan dhahay mucaaradku ugu horreyntiiba uu kaa codbato oo haddana mucaaradkii qaar ka mid a ay hadheen oo mucaaradkii musharaxiintii hadhay codadkoodii ay mucaaradka kale soo hadhay ay siinayaan xaggee buu Farmaajo wax uga soo kordhayaa marka daawadayaal sidaas ayaan ka wada xumaanna ma sida xaqiiqada ah hadduu alla idmo mar walba wixii soo kordha ayaynu idinla wadaagi doonaa hadda waxaynu wadnaa tirinta codadka oo aynu ka garaab tirinayno musharaxiinta waxaan ka wadaa guddoonka golaha shacabka oo arrintaasi tirinaya waa aanuna ka hor shaacin doonaa insha allahu tacaala sida markii horeba oo kale Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xasan Cali Khayre oo ah laba musharax oo kasoo jeeda beelaha wiye islamarkaasina labadooduba usoo gudbay wareegga labaad ayaa la aaminsan yahay in midkood uu noqon doono waa sida loo badinhayo wax looba ma ah madaxweynaha Soomaaliya musharaxiintii hadhay codadkoodii ayaa inta badan la aaminsan yahay inuu heli doono Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Cali Khayre oo hadda helay 48 cod iyo Farmaajo oo helay 19 cod haddii intaas la isku daro 100 xil dhibaan codkooda ayay noqonaysaa marka haddii Farmaajo uu haro tusaale ahaan oo sida ay u badan tahayna ah Xasan Cali Khayre ayay codadka siinayaan sida la sheegayo xil dhibaanadii Farmaajo ka haray waxaana laga yaabaa Xasan Cali Khayre inuu helo 100 cod oo keli eta oo uusan wax kaloo dheeraad ah helin mucaaradku waxay u arkaan Khayre inuu yahay Farmaajo labaad sidaasi darteed xil dhibaanada mucaaradka u codeeyey waxaa la aaminsan yahay in aysan Khayre cod ka siin doonin labadooduba waxay la hadlayaan hadda warbaahinta ayaa warbaahinta dhina fariimo ayay meelahooda kusoo qorayaan barahooda iyaga oo codsanaya in ay
codka xildhibaanadu siiyaan. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweyne hore ee Soomaaliya oo ah musharaxiinta ka mid ah u soo gudbay wareegga labaad, ayaa qoraal uu bartiisa ku soo qoray. Waxa uu ku yidhi, xildhibaan waxaan kaa codsanayaa mar kale codkaaga si aan fursad ugu helo dhismaha dowlad loo dhan yahay oo dalka badbaadisa, aan dhehe fursadna siisa dhammaan siyaasiyiinta iyo shacabka Soomaaliyeed. Xasan Cali Khayre isagana maadaama oo aynu u soo gudubnay, ayuu yidhi, wareegga labaad ee doorashada madaxweynaha waxaan ka codsanayaa xildhibaanada sharafta leh in ay fursad ii siiyaan in aan shaqo abuur u sameeyo 100,000 oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah, inaan mushaarka xildhibaanada u kordhiyo oo aan mushaar fiican oo dheeraad ah ugu daro mushaarka tirada ay hadda qaataan, in kale oo fiican aan ugu daro, in aan deyn cafinta dhammaystiro oo aan dalka dhaqaalihiisa kor u qaado, in aan sii wado shaqooyinka istaagay ee dowladda, in aan maamul goboleed walba hal isbitaal ka dhiso, in aan Al-Shabaab soo afjaro, iyo in aan dhiso dowlad ay u dhan yihiin mucaarad iyo muxaafid, kuwaasi oo dhammaan ballamadii aan horay u sheegay ee aan baarlamaanka ka hor sheegay. Sidaasina waxay yidhi daawadayaal Xasan Cali Khayre, oo isaguna soo gudbay wareegga labaad. Insha allahu tacaala mar walba wixii soo kordha halkan ayaynu idin kula wadaagi doonaa. Waad mahadsantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على امر الدين والدين صلى الله عليه وسلم محمد وعلى اله وصحبه وسلم مرات الى معنى الشرف كده والسلام الدين وعلى ما تجي شغلي كو دوت كتير مرات الله على رواينا الجبل بلاولو وحان شيلينا كنا بنجري كوات سيدي كو دماتي ان هو شنو ودلو على فريستو على فريستو قال يا هذا الى معنى الشرف كده هل فريستو هل دغيتو شغلي كو بجو ilabaada sharafta fadhiista halis degay suuxinta oo si aan dib u laabayna hal soo xaroodo waxaan rabaa ilabaada sharafta inaad dhegaysatiin natiijadi koowaad siday ku dhabaatin inaan isla maqalno murashaxiinta loo timid waa weydiin 29 ahaayeen 39 ahaayeen 3 qofood waa tanasuleen 36 qofood ayaa ahay labaadadu odaynayay labaanada odaynayay tiradood waxay ahayd 328 ayaa odaynaysay codadka sidii loo kala helay waa sidaan soo socota dhammaan ilbaan musharaxiinta aan waxba helin hataa waa sheegay noocyadoodii si maad gaduu waatiin odadkii meel ay karmareen waxaan ka bilaabayaa ilbaan cabdi aadan hoosow musharax ilbaan cabdi aadan hoosow waxba ma helin cabdi cali xasan saas oo kale waxba ma helin cabdi maxamed kuusow saas oo kale cabdinaasir cabdille maxamed saas oo kale waxba ma helin cabdinuur sheekh maxamed wuxuu helay 2 cabdiraxmaan cabdishakuur warsame wuxuu helay 5 cabdiraxmaan macalin axmed wuxuu helay 2 cabdiraxmaan maxamed cabdi xaashim waxaa ma helin cabduqaadir xuseen maxamed waxaa ma helin cabduqaadir osoble cali wuxuu helay 2 عبدالقادر الشيخ علي إبراهي أبنهلي عبدالله علي أحمد وحو هلي أدو جيس أدو على جيس كتير عبدالله علي حسن أبنهلي عبدالقادر آل عبدالله أبنهلي أحمد تعالي كيل حاب قل أبنهلي حاجي حبي لما أبنهلي داير محمود كيل أبنهلي توجيها يوسف قل أبنهلي حسن علي غيره أفرتن إسرار أبو هلي حسن شيخ محمود كنتم إلا أبو هلي جمال أحمد إبراهيم أبو هلي محمد علي حمد جيري أبو هلي محمد عبد الرحمن علي حل أبو هلي محمد عبد الله فرماجو كنتم إسرار أبو هلي محمد أمين فارح أبنهلي محمود تاهر أويس أبنهلي مختار محمد سيد أبنهلي
نعمان شيخ أضميلي، عمر عبد القادر أحمد أضميلي، عثمان حسن وهري أضميلي، حسن بريس أنا عارفه، رضوان حسن محمد أضميلي، سعيد إيسى محمود الأضميلي، سيد عبد سعيد عبد الله كان لعدل شن أب ويوهري، شريف شيخ أحمد صدق الإسلام أب أيوهري، ثابت عبد محمد الأضميلي، زكريا محمود هاج أضميلي، أتذكر ساسة كل ما عرف، كده هو نفر أيو بسير تاني، وريك وحاول تجيب دونا وريك لبات وريك لبات كده هو هذا السورة وحاجته وحاجته يا أفضل في المشارع هو كريت مرك وحنا رأينا أن تبدأ يسلوك فوق هذا الشيء. لكن عندي سبيل سلوك لكن سلوك نوعي. صحيح عبد الله دمي لهذه الإحسان أفضل. هذا رأي واجب فيها. محمد عبد الله فرما جو كنت بالشغال أظهر لي واجب فيها. حسن الشيخ محمود كنت للأبوات أيوه لي واجب فيها. حسن علي خير أفكني تطبع أيوه لي واجب فيها. وحنو أبيك وانا أفتت مرشح مرشحين في الجلاء أطول هري فقالي أنا يوم هكيهين قالي يا هارين وحان بالله بدونا جدك أطول هنا إلي صوت على عام أفتت مرشح